sidaan la socno dagaalka Ukraine ayaa maalintii 19aad galay habeen dhaxda ay ahayd markii Ukraine ay sheegtay in Ruushka ay duqeyeen ama ay waxyeelo u geysteen warshad quwada nuclearka ee korontada laga farsameeyo oo ah mid ugu weyn ee ku taara qaarada Yurub oo dhan. Ciidanka Ruushka ayaa Zaporizhzhia oo ah xarunta laga dhaliyo korontada ee nuclearka ee dalkaasi Ukraine ayaa u muuqda kuwa hadda gacanta ku haya. Haddaba si aan wax ugu fahanno halka ay ciidanka ay qabsadeen dalkaasi Ukraine, waxaan idin tusinayaa shaxda maabka dalkaasi Ukraine iyo halka ay ciidanka Ruushka ay kala joogaan. Sida aad ku arkaysaan maabka ama qariirada hortiina ka muuqata, inta casaanka ah waa inta ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka Ruushka. Inta hurudiga ama jaalahana waa inta ay horumarka ka soo sameeyeen ciidanka Ruushka ay u soo dhaqaaqayaan inay qabsadaan oo ah goobaha cusub. Aan ku hormarno, ciidanka Ruushka waxay qabsadeen Zaporizhzhia oo ay ku taal warshadda ugu weyneyd ee tamarta nuclearka laga dhaliyo ama korontada oo ah warshadda ugu weyneyd qaarada Yurub oo dhan. Sideedaba waddankan Ukraine waxaa ku taal 4 warshadood oo ah kuwa ugu waaweyn ee nuclearka ama tamarta nuclearka laga dhaliyo korontada. Sida hadda ay qabsadeen Zaporizhzhia waxaa haysta oo gacanta ku haya ciidanka Ruushka. Koonfurta Ukraine waxaa ku taala warshad kale. Dhanka waqooyiga waxaa ku taala warshad kale lagu ku taala gaar ahaan Rivne iyo Komelinski oo iyadana ku taala mid kale. Afartaas warshadood waa kuwa ugu muhiimsan ee habka tamarta nuclearka electric korontada laga dhaliyo ee dalkaasi Ukraine ku taala. Mid ka mid ah oo ahayd midii ugu muhiimsaneed waxaa qabsaday hadda ciidanka Ruushka. Sidaasi oo kale, sida aad qariirada ama maabka hortiina ka muuqda waxaad arkaysaan ciidanka Ruushka inta casaanka waa inta ay soo qabsadeen, inta hurudiga ama jaalahana waa inta ay hadda horumarka ka soo sameeyeen. Waa dhul aad u baaxad weyn runtii oo ay ciidanka Ruushka ay soo qabsadeen. Hadda marka laga soo baxo Chernobyl waa ay soo qabsadeen. Marka dhanka caasimada waqooyiga loo fiiriyana meel kore ay kasoo galayaan. Chernihivna waa ay soo qabsadeen. Haddana sidaas oo ay tahayna qaybo badan oo cusub waa inta casaanka aad arkaysaan ay ciidanka Ruushka soo qabsadeen. Waxay u dhaqaaqayaan dhanka Kherson oo ah caasimada dhanka waqooyiga ka xirta oo ay doonayaan in ay sidaasi iyadana ay ku soo qabsadaan. Hareeraha dhanka caasimada Kiev markaan fiirino, ciidamada Ruushka waxay u muuqdaan kuwo horumar badan ka soo sameynaya dhanka koonfurta caasimada ee waqooyiga. Kolonyo gaadiidka dagaalka Ruushka ayaa dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimada Kiev ayaa waxaa muddaa maalmihii ugu dambeeyay inay si tartiib tartiib u soo dhaqaaqayaan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Ruushka sababta gaabiska ka dhigaysa inay tahay in ciidanka Ukraine ay iska caabin xoogan kala kulmayaan, iyaga oo doonaya inay joojiyaan ciidanka Ruushka ee u soo ruqansanaya caasimada Kiev. Sida aad ka arkaysaan qariirada hortiina ka muuqata, inta casaanka waa inta ay ciidanka Raashiyaanka inta la ogyahay ay qabsadeen dhul ahaan intay qabsadeen. Inta buluugana waa inta iyaga ay sheeganayaan inay horumar ka soo sameeyeen. Sidaasi oo kale, inta cagaarka ama aqdarkana waa inta la qiyaasayo in ciidanka Ruushka ay u soo ruqansadeen ama ay gudaha dalkaasi Ukraine ay galeen oo aan la ogeyn xaaladda dhabta inta ay tahay. Sidaasi oo kale, waxaad dareemaysaa in ciidanka Ruushka ay aad iyo aad ay ugu xoogan yihiin dhanka koonfurta Ukraine, iyaga oo markaasi kasoo qulqulaya dhankaasi Crimea. Waana meesha ugu badan ay maanta ay xoogga soo saarayaan, waana halka ay ka qabsadeen Kherson iyo Mariupol oo ah meesha hadda ay dagaalka xooggiisa uu haddana u wareegay. Sidaas oo ay tahayna, ciidanka Ukraine waxaa muddaa iyagana in weli ay difaac ku jiraan oo maalinkoodii 19aad ay dagaalka uu sii galayo.